الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. waxaa meesha idinkaga muuqda dad baralas ah oo caruur ah oo cudurka idinkaga maqda ku dhashay labada ilmood labadaba awow aan u ahay mid waa 3 jir midna waa 4 jir labada ilmood ilmahan kale abud waaq baa laga keenay ilmahan kale xamar buu ku dhashay ilaa gaalkacyo Itoobiya ilaa Hargeysa ilmahan waa kala quusanay waxaan u soo qaadnay isbitaaladan Muqdisho gaar ahaan Turkishka meesha markaan keenay waxba kama qaban karnay dhaheen waana ku rafaadnay waxaana dhalay lamaanaha meesha hadda fadhiyaba iyo ilmahan dhalay waxaanu caalamka ka codsanaynaa dadka wax daneeya hay'adaha wax samatabbixinta ama samafalka ah iyo caalamka xuquuqul insaanimada ku shaqeeya waxaan ka codsanaynaa dadkaas wixii nagala qaban karo in nagala qabto mid caafimaad mid dhaqaale iyo mid wax qabadba sidaa daraadeed dadkaas oo aanan tabara u haynin oo ay nooga soo dhamaatay ilaahay lagama quusto laakiin anagu hadda quusan ka taaganahay waxaan codsanaynaa beelaha Soomaaliyeed gaar ahaan beesha aanu ku aftirsano oo side inay wax nagala qabtaan iyo wixii kale oo Soomaali ah oo arintaas ay danqayso islaam ummatu Muhammad oo la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah tawxiida inay arintaas wax nagala qabtaan wixii karaankooda muslim iyo gaalba anugaan waxa weeye waxa la yiraahdaa Sakire Yaaqub Cabdi waa 3 sano jir cudurka hayood arkaysaan oo iminka la fiirinayeen oo ku dhashay waxaan kaalmo binaadimo iyo mid kasta weydiisanay dawladda ku meel gaarka wax waa uga weynay isbitaalada waa geynay sida Banaadir iyo Madiino dhamaan waa wada geynay warqado bay noo soo qoran kan wax qabasho dibadba wax dal wax kuma labaadno la ku yiri dawladda waa warqado eega u geysanay oo hadda warqad dawladda Turkish bay doo gudbiyeen Turkiga waxay anagu warqada tan ee qoran maaha warqad taraasada maaha waa warqad waxba kama qaban karno anagu warqad taraasada noo keen waanu qabay aynu dhahayn warqadii oo taraasada Turkiga uu ku qaabilaan iminka ma hayno waxaanu codsanaynaa adduunka inta hadda daawanayso iyo inta muslimiinta inta xuquuq bini'aadamka danayso caruurtan meesha yaala labadaba way arkayaan waxaanu codsanaynaa wixii la karo oo bini'aadanimo in uu tabarracdo gaar ahaan beelaha Reexaan Xasan waanu ka codsanaynaa iminka way daawanayaan beesha sade way arkayaan caalamkana waa la wada arkayaan caawa way fiirsanayaan waxaanu codsanaynaa wixii tabarrucaad oo ehelnimo inuu la garab galo Anche che da